waxaan arkay maalmaha qaar xilibaano meel aan taag taagan oo meeshan ka hadlay in arkay inta aanay media soo fadhiisan sida daba jiirta in ay u yeeraan in ay u yimaadaan cid geeyeen wax kasto ay dhibaato dhaca cidii qusaynaysay ee shaqada lahayd cabirka wax noqday ee googo'ay waa wax aan gaarahayn ugu yaraan ama 200 mitir ama meel istaagtaan cid xilibaaneed arkay meel saaran waxaan ku qiimeyn mayno allah roob kana ka ma lahayn in ay wixii ku jira la soo baxaan dooninay xukuumadda Soomaaliland ayaa ka hadashay waxyeelada ay roobku soo gaarsiiyeen barishada u dhaxeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ee Dacar Buruq Abdaal iyo Lafaruug iyo sidoo kale wadada Berbera corridor wasiir ku xigeenka wasaaradda jidadka Naasir Cadiid Maxamed oo maanta booqday barishadaasi iyo sidoo kale wadadaasi ayaa ka hadlay inta khasaaraha soo gaaray barishada iyo wadadu ay leegtahay sidoo kale wasiir ku xigeenku waxa uu ka hadlay kormeer guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ay ku tagaan barishadaasi iyo sidoo kale wadada Berbera corridor taasoo ay ugu kurgalayeen dhibaatada soo gaadhay wasiir ku xigeenku waxa uu xilibanada guddiga dabagalka ee golaha wakiilada ku eedeeyay in ay sheegeen war aan jirin isla markaana aanay ahayn waxyeelada soo gaadhay barishada iyo wadada Berbera corridor sida ay wax u sheegeen waxaana uu ku goodiyay hadii ay sii wadaan eedaha waxba kama jiraanka sida hadalka u dhigay ay jeedinayaan in aanay ka xukuumad ahaan u aqoonsan doonin xilibaano mashruuca cid bay noo sameynaysay cidii noo sameynaysayna waxaan inagu ku qanacsanayn maadaama maxay ahayday dooxidii biyo maray in aanay roobka welidin allah roobka noo keema lahayn inay wixii ku jira la soo baxaan dooninay marka way soo baxeen alxamdulillaah rabbil caalamiin imakana gacanta lagu hayaa maxay ahayday si loo sameyn lahaa imiga waxa la sameynayaa dhigi joojin si aan u dhammaan wada dubin laakiin khaladaadkii soo baxay iyo dhibaatooyinkii soo baxay waa la arkay kolle xilliga roobka markuu istaago ayuu maan filayaa inay noqon doonto maxay ahayday dhammaystirka sida loogu talagalay inuu dhammaadana ama sida ku nabadgeliyaan barishadani dhammaantood wadada aad arkaysaan waa wada samaysan tahay cabirka wax noqday ee googo'ay waa wax aan gaarahayn ugu yaraan ma 200 mitir ama maxay ahayday wax yaro mitir yara weeyaan marka la isku celceliyo waxaan arkay maalmaha qaar xilibaano meel aan taag taagan oo meeshan ka hadlayeen arkayay isa sura la yidhaahdo ayaan arkayay oo lahaa jeebka lagu shubtay lacagtii caynkan ilaahay bay odhan doonaa waradiga ilaahay ku weydiin doonaa baan ku leeyahay waxaan ogeyn sheegay rabadaan taasoo been sheegay oo jeebka waxa lagu shubtay xilibaanadana waxa qurux badan sharafteeduna ku jirtaa inta aanay media soo fadhiisan sida daba jiirta in ay u yeeraan in ay u yimaadaan cid geeyeen wax kasto ay dhibaato dhaca cidii qusaynaysay ee shaqada lahayd inay u tagaan marka hore oo ay wareystaan oo say tahay wareystaan kadibna halka waxay sameynayaan ka sameeyaan laakiin inta mikrofoon loo soo yacanay meel istaagtaagan iyo dhin cidii ku shaqalaad wareysan idinkayna suqaarid ku tahay leeyahay qofka cidda shaqada kule wax kasta oo dhaca u taga marka hore saas xilibaana kuna qorisaan taa meel istaagtaan cidii xilibaaneed arkay meel saaran waxaan ku qiimeyn mayno واو اصبر كيسو في عايز احلى ما تكاش سما ما شاء الله صح ما عادش بصل واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها